cusubo xalay lagada furay magaalada Hargeysa arwadani oo la magacbaday Tunnel Suit ayaa waxa lagu yibinayaa dharka ragga oo qaliyaata arwadani ayaa waxa ka soo qayb galay furitaankeedii wasiirka hore ee wasaaradda dalxiiska Soomaaliland iyo sidoo kale xogayaha hore ee dawladda hoose arwadani ayaa waxa koobsatay guud ahaanba dharka ragga sidoo kalena arwadani waxa ay la kulantay furitaankeedu ciidi Ramadaan oo fooday inuu soo leey wasiirka hore ee wasaaradda dalxiiska iyo sidoo kale xogayaha hore ee dawladda hoose oo hadalkaas ka daba qaad ayaa ku hambalyeeyay meheradani cusub ee laga furay magaalada Hargeysa sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay la xiriiraan isla markaana ay ka adeegtaan bulshadu hadaladoodina waxa ka mid ahaa een waxa farxadii noo ah in aynu ka soo qayb galo een meheradan ama waxaan oran karaa moolkan een la keenay qalabka casriga ah ee quruxda iyo wanaaga waxa jirtay dalkeenu shalay oo dhaweyd waad ogeydeen noocu ekaa laakiin waxa weeye maanta waxaanu aragnaa in dalkii horumar uu sameeyey kadib markii tacab ay geliyeen dadweynaha reer Soomaaliland xukuumadihii isaga dambeeyey siyaasadooda markii ay qurxiyeen markii la dhiirigeliyey ganacsiga waxa markaan u hambalyeynayaa Xamse iyo dhalinyarta isagoo kale ah ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maadaama waqtigii dhalinyarta qaar ay dalkoodii ka baxeen ama ay ka tahriibeen ay ku fikireen dalkooda inay camiraan dhulkaad aragteen ee dhalaalaya ee quruxda badan ee dhismahaad aragteen leh ee iyagoo ku dhexbakhti ee isku soo sawiraan dhalinyarteenna halkan ka tagtay waxa weeye rag baa samaystay fursado badan baa dalkeenna ka bannaan maalgashiyo badan baa inoo soo socda guulo badan baa jira marka waxaan ku boorinayaa oon ugu baaqayaa dhalinyarta reer Soomaaliland dhammaan in ay ku daydaan dhalinyarta Xamse oo kale ah in ay noo furaan majaalo badan baa yaa bannaan fursado badan baa bannaan fursadahaasi inay noqdaan qaar muxuu ahaa la arko hal abuurka iyo in xigmadda laga shaqaysiiyaa ka horeysa in dhaqaale la dhaliyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xamse hambalyo ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa in ay meel barakala noqoto bisha Ramadaan barakadeeda dhalinyarta iyo waxaan ugu baqayaa dhammaan inta iidaysa insha allah iida welcome kaalay oo kusoo dhawaada tonight suits insha allahu tacaala aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa salaam Ramadaan kariim waa xawayaan bishii khayrka badnayd waxaan u taaganahay furitaankii oo inoo dhammaaday meherada ama moolka Tonight Suits runtii waa meheradaha naadirku ah ee Soomaaliland meheradani dalka oo dhan bay u furan tahay gaar ahaan dhalinyarta iyo dhalinyarta cuslaatay labadaba runtii waxa weeyaan booska meherada Xamse oo nin halabuura oo deedhan oo maartay nin dhalinyara oo halabuura oo kusoo kordhiyey fikro fara badan inuu ka sameeyo dalka meherad isaga laftigiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqagelintii dalku ka qayb qaadanayo meherada laftigeeda shaqaale qaadanaysaayo taa laftigeeda xoyaan wuxuu dalkii kusoo kordhiyey ayaa noqonaysa meherada waynu duceynaa insha allahu tacaala in bisha barakeysan rabdaan ilaahay ducada inoo aqbalo qiimaha leh waan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyn baan idin sameynaynaa dharkan aanu keenay waa dharkii dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaatay sidaa wax ugu sheegay aad baan idinku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan waa dhar aad u qurux badan oo braana sharafka kale kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan la soo agaasimay waxaan leeyahay horta Ramadaan Kariim waxaan ku xigsiinayaa mabruuk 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 insha allah ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa waxa weeye inuu kugu sugo uu kuu barakeeyo waxa weeye khayr badanna kaa siiyo meeshan mid dardaaran aan odhanayaa waan ku xigsiinayaa ah majaalka shaqo abuurka dhalinyarta hal abuurka ah waxaan ku boorinayaa dharkan la keenayo iyo sancadahan faraha badan leh in waddankan qudhiisa lagu dhex samayn karo marka majaalkiisu aanu ku koobnaanin inuu ku fikiro mustaqbalka dhow inuu ka sameeyo warshadihii waddanka inuu ku fikiro mustaqbalka dheer iyo long term goalkiisa ah in uu ku dhex sameeyo waddanka warshadihii waxa weeyaan harqaanka iyo tailorka dharkaba soo saariyay ugu dambeyntii waxa halkaasii u mahadcelin mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo sidoo kale martay sharaftii Xamse Daahir oo ah mulkiilaha meheradan Tonight Suit dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay adeegan aan fulino dadku fulino dadweynaha fulino aad baan idiga mahadcelinaya dhammaan wasiirka iyo asxaabta iyo xogayaha dhammaantii waxa leenahay aad baad mahadsantihiin dadaalkan maanta aan herka kusoo gaarnay muddo badan baan ku fikiraynay annagoo meel hoose kasoo bilownay oo meherad tan ka yaraan markii hore ku aasaasnay kadibna aan ku fikirnay inaan meherad tan ka weyn aan dadka iyo macaamiisheeda aan ugu adeeg hufan san u siino aan u sameyno suurarkan aan ka qabtirno oo
kalar kasta iyo cayn kasta iyo waliba quality-ga aan u soo eegnay waliba size kasta ay yaalaan aan dharki kale garamadii shaararkii macawisii baajista sandaladii everything bona hayna waxaan leenahay dhamaantiin aad baan u sugnaa dadweynaha ku dhaqan aan magaalada Hargeysa iyo waxiga Soomaaliland asma maxamed abakor badacsoon 4 tv magaalada Hargeysa